magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay maanta waxaa ka dhacay doorashada kursiga HOP 154 ee golaha shacabka oo hore loo qabtay doorashadiisa kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay sheegeen in habraaci loo maray doorashada kursiga ay ahayd mid khaldan, dibna looga celiyay doorashadiisa maanta oo ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo. Kursiga tirsiga nambarkiisu yahay HOP 154 ayaa maanta waxaa ku tartamay musharaxiinta kala sareeda Maxamed Cabdalla iyo nastaha Maxamed Yuusuf. Inta aysan bilaabanin doorashada ayaa waxaa ka tanaasulay mid ka mid a musharaxiintii u tartamaysay kursiga tirsigiisu yahay 154. Lukbulaa wasacadan ana oo xiskay tamaam ay madaga ilanka jarna ku tanaasulay. Dhammaan wayba anta ku salaamay marta sharafka ha ku qayb galaysada sharafta leh nin dooradaasi xildhibaane. Dhammaan wareebe mas-uuliyiin ee guddiga doorashada tanaasulka kadib waxaa la gudagalay doorashada waxaa cod gacan taag ah ku codeeyay ergadii soo xaadirtay. Sida uu natiijada uu ku dhawaaqayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ee SIID mudane Nuruddiin Ibraahim Aadan. Maanta oy taariikhdu tahay 21/04/2020 waxaa magaalada tan Baydhabo inooga dhacday doorashada kursi ka mid a kuraas xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada tan Baydhabo. Kursigan waxaa ku baratamayay 2 murashax oo dumar ah, magacyadooda tanna kala ahaayeen Sareeda Maxamed Cabdalla iyo Nasteexa Maxamed Yuusuf. Mudanayaal iyo marweyn, anigoo ah guddoomi ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaan halkan ka xaqiijinayaa labada murashax ay ku tartamaysay kursiga, maadaama mid ka mid a ay u tanaasushay murashaxii kale, waxaan kursigan la geliyey cod gacantaag ah. Sidaas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah, waana sida tan soo socota. Sareeda Maxamed Cabdalla ayaa noqotay xildhibaanka rasmiga ah ee kursiga 154 xildhibaan golaha shacabka iyadoo heshay dhammaan codadka ergadii soo xaadirta goobta si gacantaag ah. Saacan laga bilaabo maanta laga bilaabo kursigan waxay ku matali doontaa cidda iyo baasha iska leh 4 sano iyo ama 5 sano ay soo socoto insha allah. Waa mahadsantihiin mudanayaal marweyn. Sareeda Maxamed Cabdalla waa ku guuleystaha rasmiga kursigan insha allah. Xildhibaan Sareeda Maxamed Cabdalla oo ku guuleysatay mar kale kursiga HOP 154 xubinnimada golaha shacabka ayaa u mahad celisay guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyo ergadii siisay codkooda. Maasha allah, halkaana mataqaana maanta aan walaashay iigu tanashishay Nasteexa Maxamed Yuusuf, aad iyo aad aan walaashay ugu faraxsanahay. Ilaahay anigana xilka la ii doortay iguma ceebeeyo. Insha allah waa kursigii loogu soo shaqeynayo dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Insha allah bidnillaahi kariim. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin walaalayaalo. Soon qaad waaye, Ilaahay wiina waaxid ahaay. Ajra idanka sii idankan intaasaanta soo qaada. Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo. Ma ogtahay macaamil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad direyso, kadibna afargees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank. Haddii aad safar aad tahay, dooro bas
adigoo ka sii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tagaysid. Taabo goobin 2 oo u taagan magaalada aad tagaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.